kulli halkan taagan wadadii dhaqtarka aadna horumarisay sida ay odayaashu ay sheegeen waxa naga go'an dawladda hoose hadaan nahay inaan wadadan sida dhaqsa ugu dhaqsa badan u bilowno ee kulli wadooyinku waa shaqadeedii dawladda hoosaan laakiin ee waxa weey shaqadu waxa ku xirantahay markasta hadba sida daacashuurta iyo loo bixiyo iyo magaranaysa iyo contributionada lagu qayb qaadanay wadada bulshada reer axmed dagax wax badan bay wadadan ka cawdeen reer axmed dagax waa waxa dhalay maanta wadadii waa naga taagan oo sameeyayna hadii la yiraahdo idin kale maxaa la idinka baahay hadaba contribution ka yareed ku qaybeena sida saasiga bixisaan qaybtiina ina ka qaadataan barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleemaan lahayn maalinka maanta yaan la idinka waynaan anagana laga waymaayo in badan baa hadal iyo media ama social media kaga hadashan marka wada la sameeyay wadada hadda maxaa loo sameeyay waay waa naga dhex taagan maanta contribution ki hadday meherad tahay hadday gaadiid tahay hadday ganacsada tahay hadday tahay tijaarta deegaanka intaba waxaanu ka doonnaa contribution ki yaan dhinaciina laga waayay mushaar ay qaataa mushaar laba bilood ayna qaadan iska daayo mushaarkii ay qaadan jireen baan u laba laabnay iyagaad weydiin kartaan su-aasha inaan laba bilood mushaar qaadan iyo biisha ka maqan bato wax mushaaroo ka maqan dawladda hoose shaqaaleeda habeer ata ma jiraan